Mexican music. Yeah. They black me because of music. So I don't know why. So guys, wahala and thank you Monday again. Of course, Marco and of other than idu ne jirin, idu ne wahba telinen, idu ne mamulen, idu ne war adunko. When of course Marco Monday candidature kiss sans sarane. Raison de son choix, Bouchega, bilan wassor kapte Bouchega, promesse tenue Bouchega, défi gi Bouchega, nouvelle stratégie, projet que kalou kabana yo, sudo wadan ka umma amula yo, sido umma amulay, sikafi an idu umma amula yo, dans un sens directe politique au calais, ayala imanay, sor wahaban anu kapte, wahaban ne kapte, wahan medemin, wahan waiga kabia. وحان الصحن با وقت جاي سامح واي إمك ودي جوع لسين وقت جنب وحك لهجاجين وقت جنب صفي عن الصمان وقت جنب وحجاجين لجمع هيا لجمع مقل دسكور كيس أيو حكاها الله أضجو وحكاها الله ناجا حنونا كل عي كانسر كل عي وحك لو بكشي كي مركا هذا جني مجرو وربا وما هيا هذا ركت وحن لبود بودي يسنك منداجي بابود الدمين سنك منداجي على شيء سق وربا وما هيا جناس كنا دو حمودي يا نعيال وهذا ركتي عيال كي دزي متخاز منداجي أم بوهيسا بس كي منداجي استدادو لمن هذا ركتي إن جناس ملاكين ضد لا جرنا يا ضد ضد كوير ببي وجرتن ضد حكومة ضن وحكاها ضد حكومة ضن شقلا جسي ضد حكومة دير ببي وشقة يوم بقوا يوم ملاكينا بقانت عيال كيرا وجودن بينه وحيين عيال يرهم مينر under age so small so solitary بعين قوا وير عين قوا ترى ضل قمترنا قوا سكول كقصب لقاس وصاري لكن دمعت ذي إمك جرت وحويين thank you mondaga ni thank you in umar umamulo iyo amba war u hayo amba u talinayo maaha thank you mondaga ni dad baa iska furtay thank you mondaga islantisa wadata thank you mondaga islantisa u furantahay thank you mondaga ni nagiba ku xiga thank you mondaga ruha weeyaan tony weeyaan thank you mondaga ruha weeyaan maxaa la yiraahaa in awo faadumo thank you mondaga wa famigi wa famigi kale qabsaday ek fami baan haystay kote side in umar in umar baa ka tagay famigi khadraan in ku gudubnay waata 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 en maxaa la yiraahaa en wadankeen sidaa buu socdaa sidaa baa loo maamula sidaa baa loo talin imku wa famigi kala dhinaca kala ka qabsanaya famigi in umar 44 sano gunaayay 44 sano isagii in ku adeerku yahay xasan guuleed afara farta salaad baa isku dhidhiibay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed imiga waxaan waa Turki Khadra waa Turki Nagib waa Turki Tony waa Turki Fadma Cawo waa Turki Haybado waa Turki waa Turki waxa hadhay soo socda ciyaalku Tony dhalay waa sidaa weeyaan unless peut-être Tony va président mon rondona peut-être on sait jamais tout est possible wax kasta oo ka soortooba wax kasta oo dhici kara RBB RBB waxaana ka suurtoobin oo dhicin ma jirto marka aray Djibouti maxaan daniya maxaa iniga faa'iido niigu jirta 44 xisbi amba wad aragtay system dictator baan maamulay ma hadana 44 sanadood baan dib u galaa gumeysi 44 sanadood baan dib u galaa silic iyo balanbal iyo hoog 44 sanadood ayaa jeelka inagu gurayaan 44 sanadood afar iyo afartan sanadood ayay gaamalaki dib u qaadanayaan afar iyo afartan sanadood baan galeena haddana gumeysi kale ayaan galeena marka shicibka reer Djibouti sanke mondagan waa mid xo horta sanke mondagan kiina Umar Maayna Umar baa shaqul baa kumale warna uma bahayo uba hurda on plein wa daragtay congrès uba hurday oo xurine waa ay ka dhamaatay oo ka shubay khalas khalas فات الأوان الشيبة راقد الشيبة وحان كوري رباني نهور دوح وكو جرابا نكور خطرع مركا سانكي مانداغاني سانكي مانداغي فاميغا كلاويان سانكي مانداغان وايدا لغاكا سانكي مانداغان وايدا لومي دوبا سانكي مانداغان وا غيجيم كلا نحي صندونا عفريا فرطن صندوق كلا عيالا دالان غيجيم كلا بلامي دونا سلع كلا لغالي بلان بلي هوق با لغالي dibaato kala la gali hadii laga kici waayo senke mondaagan waxa weeyaan échange de pouvoir hisbiya kooxdana maamuleysay kooxdu way ka baxeen koox kala soo galeysa wala isku dhidhiibaya
adina talisa wa talisa in umaro magana talinaya waxaaskiisa xaaskiisana ciyaalkiis waa sida weeyaan imi koo la isku dhidhiibaya war waxani waxay noqotay faami bay noqotay buqortooyo bay noqotay waxay noqotay een maxaa la yiraahaa al faami ma hawa daragtay cousin cousin waa faami père et de mère et fils ba la isku dhiibaya waa waddan ku dhan waa qaran waa in nation ayuu ayaa waddanka laga laayahay isbeddel war dadku waxay u cabaadayaan u hadlayaan u ooyayaan u qeelinayaan codkooga meel kasta dhal iyo dibad ka hadan war isbeddel bay rabaan war waxay rabaan waddan leadershipka uu jadiid yahay waddan madaxweynuhu jadiid yahay ministaradu dad jadiida directoradu jadiid war waxaan doonaynaa novel face waxaa la rabaa novel waad aragtay demokrasi baa rabnaa waxaa rabnaa nouvelle république waxaa la rabaa nouvelle nation Djibouti elle doit naître de nouveau Djibouti waa idaa dib loo bilaabaa Djibouti ma jirto Djibouti waddan maaha Djibouti waa xaafad ee dad iska leedahay ee dad maamulaan ee dadka haddii laga daba hadlana aakhira lagu dirayo waa lagu xidhayaa waa lagu masaafurinayaa waa lagu waalayaa waa shaqada lagaa erinayaa aqalkiina lagaa qaadayaa jagadaada lagaa qaadayaa waa lagu dhibayaa waa lagu dhibaateynayaa waa waddan ma aha waddan waa faami ba lagu waa shirkad lagu dhex nool yahay ee shirkadu enterprise qofkay doonaysa ay umbusheenaysa qofkay doonaysa ay erinaysa si pay nation waa republic ba ma aha nation ba ma aha waddan ma aha marka maamul xumo baa lagu hayaa xoog baa lagu hayaa qori baa lagu hayaa shicibka reer Djibouti dal iyo dibad ba qori baa lagu hayaa inta cad ugu badana waa dadka gudaha ku jirta war qorigan waa iska dhammaan war Ismaaciil Cumar Geele saanka Mondagan Sambol buu ka yahay laakiin ilaa isaga la xanuunin waaye isaga ugu horeeya ku la fitna waa isaga marka isaga la xanuuniyo dadka kale way iska dareerayaan anigu waa nii sheegay saanka Mondagani waa saanka Mondagi xoog la geertay puissance pouvoir la force ba lagu dagaajinayna Cumar iyo RBB iyo xaaskiisa iyo Haramuus iyo Tony waxaan odhan si on utilise pas la force hadii xoog awood la isticmaal waayo nacnac iyo sheeko iyo Facebook iyo waxba na shigiteen ma soconayso sanke Mondagani waa sanke Mondagi anaku xoogan isticmaalini xoog baa la isticmaali xoog la'aan in Cumar ma dhaqaaqayo waxna isma bedelayo marka shicibka reer Djibouti waxaan ilay sanke Mondagani waa 44 sanadood oo dambe ayaa la galaya ilaahay uu nigu cadaabi ilaahay uu nigu cadaabi hadii aad ka kici waydiin hadii aad ka kici waydiin sanke Mondagani ilaahay uu nigu cadaabi waa RBB oo haddana dib noogu soo noqotay waxayna Cumar oo kan ekip kale soo baxay waraana ku sanke Monda marabno RBB marabno isbeddel baa rabnaa reer Djibouti mucaarad iyo naadku wixii magaalada joogaa dhulka maamuli RBB waqtigay way dhammaatay 44 sannadood bay soo talisay 44 sannadood Ismaaciil iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa noo soo taliyeen 44 sannadood Xasan Guuleed iyo ciyaalku adeerka u yahay iyo talkiina noo soo taliyeen imika nooma talinayo imika xorriyad baa rabnaa isbeddel baa rabnaa nolol baa rabnaa dhaqaalaa rabnaa ina waad aragtay Djibouti nation wax la yiraahdo republic laga dhex arko oo laga dhex maqlo ayaa la rabaa waa fake waa faux republic ma waa faami waa dad waa xaafad xoog ku haysata marka Ismaaciil Cumar Geele ilaa la xanuunin waayo ilaa xoog iyo la force lagaga qaado waa lagu kicin waayo Ismaaciil iyo RBB dambe waa maxaa la yiraahdaa maka ma soconayaan khadarana way nii talini Najiib baa nii talini ciyaalku Najiib sii dhalaa nii talini waxaa nii talini Tony cawa Faadumaa nii talini haybadaa nii talini waakaad waa farmi RBB baa nii talin waddankani isbeddel buu rabaa le vrai Djiboutien meel kastay ku nool yihiin iyakoo xisbiya iyo iyakoo activiste iyo iyakoo naître iyo iyakoo magaalada jooga marka ay waxaa rabnaa isbeddel war non on cinquième mandat de trop dictateur kan ay iska socono isbeddel baa la rabaa
isbeddel kan ilo fogaan shibusiyaan xisbiyaal bay leeyihiin meel kastay joogaan. War hurdada ha laga kaco, war hurdada ha laga kaco, war waxaan niri xoog mooyaane wax kaloo erbebe lagaga qaaday lagu kicinayn cumar ma jirto. Wax pacifiig la yidhaaha ma jirto. Pacific waa lagu daaray 44 sano baa Pacific la waday, 44 sano baa waan la waday, 44 sanadood baa sulafo diplomasi hadday tahay waxba nothing, wax socona doesn't work, wax socona shaqaynaya ma jirto. Marka ay xoog lagaga qaaday in cumar mooyaane xoog xarmuus loogu taga mooyaane wax dambe walaa noo senke monda pacific, horta wax la yihaha pacific ma jiro. Ismaaciil cumar geele waxa la waxay 5 farood ka reebin sharci nigama reebayo. Xoog buu rabaa, waa ida xoog la tusaa, waa ida la xanuuniyaa, waa ida xoog iyo qori iyo la force iyo la puissance lagaga qaadaa. Haddii kale ma soconayo, haddii kale 44 sanadood dambe khadar xayid baan sugaynaa. Waa intaa weyn 44 sanadood ciyaalka ismaaciil baan sugaynaa. Waa intaa weyaan 44 sanadood neg waxaan sugaynaa Najib amba waxaan sugaynaa Magiciin Tony ama Faadumo Cawo. Waa faami wax isku dhiidhiibaysaa. Jabuuti oo dhan way gaajoonaysaa, Jabuuti oo dhan way silicsayn, Jabuuti oo dhan dhibaato iyo hoog iyo balanbal bay ku jiraan. Nolol ma haystaan, biyo ma haystaan, koran ma haystaan, shaqo ma haystaan, cadaalad ma haystaan, maamul ma haystaan, qaran ma haystaan, madaxweyne ma haystaan. Waa 44 sanadood waa xoog. Anakuna waa inaan xoog tugsnaa, waa ida awood la tusaa. Wax pacifiig la yidhaaho ma jirto. Ismaaciil iyo erbebe iyo xukumkiisa iyo islaantiisa pacifiig iyo waanwaan waxba kuma leh. La force, la force, xoog awood lagaga qaado mooyaane waanwaan dambe ma jirayso. Reer Jabuuti oo maalin kasta waxaan idin leeyahay pacifiig ma ku kaca. Pacifiig wax la yidhaaha ma jirto. Xoog mooyaane, awood iyo la puissance la isticmaalo mooyaane waanwaan nacnac dambe iyo facebook dambe iyo hadal dambe iyo sheeko dambe ma jirayso. Waa ida xoog lagaga qaadaa ina cumar, waa ida ragni, waa ida la tusaa awood, waa ida awood wax la yidhaaha la tusaa, waa ida puissance la tusaa, waa ida qori la tusaa, waa idan dab la tusaa, waa ida la xanuuniyaa siduu waddankan u dhaqaaqo, siday erbebe u socoto, siday xukuumaddan faamiga entrepriiska u dhaqaaqaan ay u socdaan, waa ida la xanuuniyaa. Waxaa la yidhi waxay 5 farood ka reebin sharci kama reebayo. Waa la ashkateen, dacwad baa la dhigi, waa sheeko jilicsan oo waanwaan weeyaan, waa hadal jilicsan. Haada maay malil kalaam walaa malil ciyuun, haada kalaam haada faariq maystawish. فاكت سنين وانا اسمعك سنين بان مقلين السنضو بان لمقليي باسيفيك مو ولا اشكتيي دعوة بحالك واحا واحا الصعدام معها وعيشان تهذا فرد كاريبين دا يخشر ايكا مرة يا بيو مرقا ريجي بتو واحا نيغو باقيا واحا نيغو باقيا جلون سانابل وضيقا اي وايضا لو داعتا وايضا ولوسو هالجيم الوضن كان هالجيم كيبا عندي بوندوس كيبا لغومي هلين سيس هلين luguma helin hurdo, raaxo luguma keen. Dad baa u dhimtay, dad baa laxaadkooga u beelay, dad baa naftooda u huray. Salaamen faaso, salaamen shows. Hadaa doonaysin diktaatarkan inaad 44 sano corruptiongan iyo Ismaaciil Cumar Gale iyo faamiligiisa iska kicisin, on doit avoir des zero. Waa ida la istuura, waa ida la istuura, waa ida cabsi iyo dhimashada laga cabsoon. Anuu horaan iigu sheegay imikaro niigu celinayaa waaligiinba, waaligiinba haddaad tiraadiin waa la ashkateen oo waanwaan buu ku soconi oo uu socon oo maxay cuno qabateen, waxa waa hadal jilicsan, waa walaawalaa maamishish. Hadalkalaam faariq waa been, waxaa qura ee lagu kicinayaa uina cumar ku soconayaa ee xukuumaddan ku dhacaysa eshiidka regime dictatorial 44 ma 22 sano ina cumar 44 sanood buuna dulmayn, 44 sanood buu xasan guuleed iyo ismaaciil cumar gale dulm nagu hayay qabiil, 44 sanood bay imikana doosa khadra xayid nagu maamusho. War dhulka ka kaca, war xoog mooyaane, war pisos mooyaane, war awood mooyaane wax kaloo naga kicinaya oo naga kaxeenaya Ismaaciil
يو حاسكيس يا عيالكيس يو ار بي بي مجي ريسو مركا وردادا كاكا وردادا ريجي بوتي كاكا واح باسيفيك لا يراه ميجيرتو باسيفيك او بجاني كوما صعونا يو قعان مو يعني واح كلو وكونا خاكا يا ميجيرتو ورواني صو سلاما يا والحوق مو يعني واح كلو لبوك عين كرا اي ميجيرتو إن عمر للال حنونيو إلا قوري لطسو إلا أود لطسو إلا فرح الله تقا مو يعني سيكلاني كما تقا يو أود يو قوري حوق بو ربا حوق حوق بو كوا يستاما إستقري حوق لبوك عيا حوق بو كوا يستا وإلا حوق لبوك عيا حدي حوق لبوك عيا وإي وليجينا مصعونا يو وليجينا مردقاق يو قوري يا أود يو بيسانس وإذا الضبابة وإذا السنك أفك الله يسكو سارا وإذا الحنوني يا إذا عمر وإذا كلال كان دريما وإذا نباتانا يا حريقا وكوها يا ريجبوتي يا أود وإذا أركا رقوا ميل حنجوك وحالا يروح شنطة فرد كاريب شرعي دينا نقا شرعي كامر ريبي مركا شرعي شنطة فرد وحويا وإذا رموس لغو داتا وإذا دروك لغا كعا وإذا قامها الله يسكر صدا وإذا وانا ركتين نكت السنك الله يسكو سارا ديها دود دادو ويين عمر مصعونا يو أفر يا أفرت السنوضو الضنب أيان قلينا أفر يا أفرت السنوضو الضنب توني نو طالين دونو أفر يا أفرت السنوضو نجيب نو طالين دونو أفر يا أفرت السنوضو نو طالين دونو هاي بدو يعيالك اين عمر يعينا شيء ووضن كان قري موياني يا اود يا حب لوك يا موياني وان دم مجريسو نعنع دم وحبني ما تريسو ولا شكتينينا وان ما حدا سمينا وحا واحد جرى ما واذا لو داتا واذا عريا دول لو صبح لو داتا قري يا ديجي يا دغر يا اود لوك يا حب واذا ان عمر كو دقيقه واذا وابركت دك دكت السنك لو صارا هديك لين عمر مصعنا يو ما دقاق يو وان يو أو محلنا وان يو مالكن يأشكتو وحسن تعرفوا كاريب الشرع نجا مرة بيسو ورجع مهنا كل بعيسين ورجع مهنا تكون دقاجين سن اسمع عمر قالي وحوج يا ود الشجنة وإذا تصنع وإذا حوج حوجي سلة الصاع أود أودي سلة الصاع مركب الصعنة يا السلام عليكم شعب كريجي بوتي.